Sidee Soomaaliyada maanta aan joogno oo aan wada naqaano ugu beddeli karnaa Soomaaliyada berri ah, Soomaaliya xasiloon, Soomaaliya amni ah, Soomaaliya kala dambeyn leh, Soomaaliya hal calan, hal dowlad, hal ciidan iyo hal xuduud leh oo aynan jirin waxyaabahan hadda la isgees ordaayo qof walba meeshuu rabo lagu leeyahay state hebel iyo gobol hebel baa dowlad hebel la heshiiyey waxaa iyo wax lamid ah. Sideen uga gudbi karnaa? Sideen Soomaalidii la yaqaanay oo la dhihi jiray libaaxa Afrika ugu soo ceshan karnaa mar labaad iyo mar saddexaad? Sideen uga gudbi karnaa Soomaaliyada maanta una noqon karnaa Soomaaliyada berri ah? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaan bahweynta Soomaalida ee ku xiran baraha kala duwan ee bulshada sida YouTube iyo TikTok, baraheena kala duwan ee Abwaan Hilaac. Waxaan leeyahay saaxiibayaal waqtigeena YouTube-ka subscribe noo saara si aan 3 kun u buuxino, muuqaalka like noo saara, noona share gareeya, comment-gana wala wadaaga aragtidiina. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxyaabaha na ragaadiyay ee dalkeennii iyo dowladeennii iyo dadkeenniiba ku dheelay oo ay ku ka tahay qabyaaladda, qabiilka, kala saarka oo intaba la dhihi karo waxa maanta meeshaan na dhigay waa asaagga naga reebay. Waa kuwaas kuwa la dhihi karo oo loo sababay karo ugu waaweyn oo dalkeena u dhisa karnaa. Dal walba dadkiisa ayaa dhista, dadkiisa ayaana dal walba ama dumiya ama dhista. Marka anagu waa duminay shalay, maanta sideen ku dhisanaa ayay taagan tahay. Sababtoo ah shalay way aan u duminay ma taagna. Su'aashu waxay taagan tahay sideen ku dhisanaa. Hawsha dadka laga rabo oo ay u taalaahina waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay sugayso. Sababtoo ah shacabkeena boqolkiiba ilaa ay 90 la dhihi karo waa dhalinyaro la dhihi karaa. Dalna wuxuu jiil cusub markii uu haystoba waa marka uu kasii fursad badan yahay dalka kale. Marka maanta taas ayaan ka hadli doonaa anagoo dhowr qodob dul istaagi doona oo xalku uu ku jiro. Waxaan ka bilaabaynaa tan aadka iyo aadka noola hartay ee qabyaaladda. Qabyaaladda qof walba oo Soomaaliyeed maanta haddaad waddo isaga hortimaadeen ee aad tiraahdid yaa tahay ama adigu kuma tahay inuu ku yiraahdo hebel baan ahay waxaa uga fudud boqolkiiba boqol inuu yahay reer hebel ah. Sababta u dhahayana maxay tahay? Waxa kaliya ee lagu kala garan karo ama waxa kaliya oo la qabsaday aaba intaas ahaba. Marka anaga xataa dhalinyaro ahaanteena markii xataa la tacaaruf xataa isku baranayno waxaan aaminsanahay ahaanteena inaan ka gudubno qabiilkaba. La tacaaruf way banaantay in la isku barto balse si qaldan anaga u fahnay inta isku barashadii aan waxaan ka dhignay qabyaalad in la isku faquuqo in hoos la isku si marka taas aan uga hortagno. Maanta meeshaan markaan laba qof oo Soomaaliya is arkaan ay iska yiraahdeen adigu reerkeed tahay in aan ka deeno meeshii la dhihi lahaa qabiilkeed u dhalatay ama maamulkee ka soo jeeda aan ka dhigno magaaladii ku dhalatay. Sababtoo ah boqolkiiba boqol waa lagu fahmi karaa qofka qodobkaas oo kale hadduu kuu sheegay magaalada ku dhashay hadda isku magaalo tihiin xaafadda ku dhex xaafadda hadda xaafadda isla sii fahantiin oo reed qofkaas waa istaqaaniin ba Soomaal dadkiina xataa dad magaas qoyska dadka ka taqaaniin hadda isku sheegteen qof kasta soo haysiin waa istaqaaniin ba. Marka tacaarufudi maadaama si qaldan ay noo gashay waxaaba qabaabaan in laga gudbo oo looga gudbo. Maanta tusaale ahaan qof baa ku yimid wuxuu ku jiray yaa tahay Soomaali baan ahay hey yaa ka tago ku yiri dib markaas wax kale ma sheeganaysid waxaad sheeganaysaa magaalada aad ka soo jeeday ama gobol hebel maanta ama galgaduud ama awdal ama bari ama nugaal ama sool aan ka soo jeedaa hay magaaladii u sii sheeg kadib dad isku magaalada halkaas la iska sii fahantay ma warku intaas uu ku dhanyahay oo yacni maanta ima wata laba Soomaali maadaama aan nahay dad isku hal qoomiyad ah hal diin haysta hal af leh hal dhaqan leh hal sir ka soo wada jeeda oo maanta xataa haddii la abtirsada xataa hal meel isku wada tagay way aan wax isugu qabsano. Maanta anaga waxaan isku qoori la'nahay waxa ugu weyn waa siyaasad oo halkaasna kala geeyay. Maanta state walba ama qayb walba oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed dhulka ay degaan inta ugu badan ee cadaawuhu uga faa'iideysanayo waa siyaasaddiiba waxayba ka dhigteenba noloshii dhammeed. Sababtoo ah siyaasad waxaa ka wanaagsan walaalnimada waxa la isku hayo waxa la isku yahay ka weyn mar walbana waxa la isku yahay in la tixgeliyo ayay nabadda amniga kala dambeynta iyo barwaaqada iyo danteenu ku jirtaa. Qof kasta oo aan garanayn oo maangaaba oo ay qabyaaladdu hadda maskaxda ka degtana kaas ama uu la dhimanayaa ama maalinku baraarugu ogaadeen is qabyaalad waxba tareen inkastoo aqli waa maanta garaad leh. Qof kasta oo ibni aadan oo aqli leh garaadkiisuna buuxo uu yahay in qabyaalad wax tareen inuu yiraahdo qabyaalada saarana waxa ugu qurux badan inuu yiraahdo qarana saaranahay. Maanta bal isbarbar dhig dadkaan baraha bulshada ku jira boqolkiiba boqol dadka qabiilka fuula waa ku qasaaraan laakiin dadka Soomaalinimada fuula ayaga guuleysta boqolkiiba boqol. Waana mid tusaalaha ugu weyn ee maanta hor yaalla waay. Maanta ma ahan maalinkii wax walba la dhihi jiray
awowgaa saas yeelay maahan nolol casriyaa joognaa adduunku meeshuu maraayo waa la soconaa bal iska daa annagu hal qoomiyad inaan dal intaas le ku heshiin la'nahay dhulal dalkeena boqolaal jeer ka yar ayay waxaa isugu tegay intaasoo qoomiyadood si ay isku bahaystaan cadowgoogana hal u noqdo maanta dalalkii waaweynaa ee dad ahaan iyo dal ahaanba naga weynaa waxay isku bahka la yidhaahdo bahaysanayaan si ay hal cadow u yeelan lahaayeen annagii awalba hal qoomiyad kaliya ahayn oo hal diin lahayn oo wax aan kala nahay aan la arkin cadowgeenu nagu wada hareeraysan yahay oo ciidaas ka tira badan yahay maanta Soomaaliya dal dadkiisu qolkiiba kala bar xataa muslim yihiin oo xuduud leeyahay ma jiro dal xuduud leh Soomaaliya oo muslim ah boqolkiiba macnaha konton dadkiisu xataa muslim yihiin u soo dhawiyin xataa ma jiro dad saas ah nagu hareeraysan oo diin ahaan dad ahaan iyo dal ahaanba noola dagaashan markaas anaga hadana inaan sii cunno waa wax aan anfacayn marnaba laakiin qof walba oo garto aqli ayuu leeyahay qof kalbo garan waayana dee maalinka ku imaatay ayuu garanaya hadda maanta yaandhaweyd waxaa hadda maalmahan aad u kacsanaa ormo badan oo yacni kusoo qolqolayda waqooyiga dalka Hargeysa iyo dhinacaas dad badan waxaa arkaya dhahaya dadka koonfurta jooga maxaa ka quseeya yacni war haddii maanta ormo iyo baakalaado xabashi iyo qurunkaasi ay qabsadaan gobolada waqooyi dee maxay koonfur uga dahayaan sababtoo fiiri cadowgu kuma kala jecla wuxuu kala jecel yahay yacni kuma kala jecla markaas xataa wuxuu dankaa leeyahay intuu danta kaa leeyahay uu ku kala jecel yahay laakiin maalinku haddii isku kaa jabiyo ama uu qayb ka mida soo afjaro soo cuno qaybtiina kalena waa kugu daraa kii shalay kula jiray asaga u hiilinaya adoo shalay u hiilinaya adoo kugu soo jeesana sababtoo maalin walba siyaasadda shaqadeedaaba sidaas sabab fahanta ninka aan cirdi ahaan iyo dhalasho ahaan aan saaxiibkula ahayn weligaa ha aaminba mana la aamini karaba si walba saaxiibkula yahay siyaasaddu waa bahasho marka la isma aamino fahanta saaxiibkaaga maantay waa cadawgaaga biri ah marka marba haddaan dhalasho iyo cirdi kale aadna wadaagin maalin walba inaad isku dhici kartiin ka soo qaad sababtoo dalal badan oo shalay xulafo ahaa maanta waa cadow oo dunida ay isugu necab yihiin marka Soomaaliya aan runta idin sheegaa waxaan leeyahay intii caqliga leh kulli waad fahmaysaan ayaa la idin kala gadan haddii la idin kala gadana waa mar walba oo jibkeenu uu sii bato mar walba oo la idin kala gado qodobka labaad waxa waaye siyaasadda dadka Soomaaliyeed badanaa cadiifad iyo qabiil ay qabyaalada ku riixa siyaasiyiinta ayagu waxaad arkaysaa baraha bulshada iska caayay maxay isku caayayaan ninkan qabri 2 mitir ma la galaa waa maya dee kood xisaab ma la fuulaa dambigooda ma qayb qaadanaa waa maya wax walba ay is yiraahdeen ama qolo walba oo shiiq iyo shariif la oo ay u gafaan dambigeeda inaad u qaadanaysid la soco siyaasigu dambi xataa xagga marka la iska dhigo dantaada ma wado ee dantiisu wata siiba kuweena maanta joogo aan ka hadlaa macnaha siyaasad walba ka hadlaayo siyaasiyiinta caalamku waxay wadaan oo ay u dagaalamayaan waa danta dalkooda kuweenuna waxay u dagaalamayaan waa danta dakhliga jeebkooda iyo guryahooda ku dhici lahaa sida saxda marka laga hadlo sababtoo wax la qariyo ma aqaanani in aan wax isku qarqarnaa runta isku sheegnaa ka wanaagsan boqolkiiba boqol waxaad wax ku qaadanaysaan marka wax yacni oo loogu dhinto siyaasad Soomaaliya maanta taala ma jirto dee marka adiguna maanta aad ku difaaciyeed aan u soo fariistay baraha bulshada ku difaacid asaga dhiirigelinay u tahay dad uu leeyahay fahant qofkuna markuu mucaaradna yeesho dad difaacayana yeesho markaas subaxa ma sii yeeshaa balse markuu dadka si hoos ka soo horjeeda kaliya yeesho ebro hadda maanta waxa aan kugu filan tusaale ugu dhow Indonesia maalin weyd waa ogeydeen lacag yar oo ay xildhibaanadu ku darsadeen mushaarkooda dalkii dhangal gashay heer waxay gaartay laga laabto dadkii yacni rabshadii wax ku gaareen la dhiibo magtoodii xataa hal nin oo yacni ciidanku la sheegay in gaari marsiiyeen la yiri noloshiina dhan qoyskiisa xataa la kafaalo qaaday ilaa intii yacni ay qoyskaasi ka jiraan la kafaalo qaaday noloshooda maxaa keenay dibadbaxyo kaliya sameeyeen dadkeedu ay maysa dagaalamin dalkoodana maysa si kala u dumin marka shacabku waxaa horta muhiima hoggaanka inay ka awood badan yihiin annaga maanta shacabka iyo hoggaanka awood badan wax allaale wixii la rabaa ka fushada si walba meel walba shacabka ku dulman marka siyaasiyiintu inaysan wax dan adiga ka lahayn taska arkaysa maanta markuu xil waayo kursiga markuu ku fadhiyo ka dhamaado biri uu taqtamo adoo kursigaas waayo kula jooga ma uu iska tagayaa markaan iyo rafadiisa iyo buuqiisa mar raba maadaama dakhliga soo galaya oo ka go'ay baasboor iyo dhalasho dalka loo haystaa uu iska baxaa dalka loo iska galaa ninkaas kama qasna 5 sano waxa ku biiqan axmareedin asay u taala maalinka 5 sano dhamaad uu soo laabanaa xil ugu soo doonana hadana
markaas aad u daba dhaqay u ordaysaa muxuu kuu sameeyey ma 5 sano ku soo biilay ma weligaa ku soo biili jiray iskalaad baa kala yiraahdo aqli lagu taageero yacni oo aad walaalka u caydo oo walaalka shacab oo kula siman maantay asoo siyaasad iyo toona aad isku haynin kala aragti dadku waa noqon karaan waa sax balse in la isku caayo la isku cadiifadeeyo waa wax aad iyo aad maangaabnimo ah mararka qaarna waxaad arkaysaa markii Soomaaliya saas wax loogu sheego hadda dad badan intaad ka dhex tiraahdo Soomaaliya aad tirahdid waxa la waxaan qalad leenahay u sheegtid wallahi waa sax ku leeyahay hal qof oo qaadayana male fadhiga loogu weediga saacad kadib hadda meel ku aragtay ama sikin kadib xataa wixii hadda kala hadlayday ayuu sameynaya arkay sababtoo waa caado ay la qabsado caadi inoo noqoto dib wax la yiraahdo ma aragno marka qodobka soo haray wuxuu yahay waxyaabahan la kala ororday state-yada iyo waxyaabahaas xalku wuxuu ku jiraa Soomaaliya hal xab ah fahmt Soomaaliya hal mida Soomaaliya ma qayb samayso inta hadda weesuu qaybiyay oo baa kala yiraahdo uu qaybiyay 4 qaybood qaybsan noogu filan 4taas isku keeni lahayn adib iyo rafaad noogu filan in la sii kala qaybiyo oo la sii kala tagsiyo 4tii aan haysanay oo 24 iyo 4 iyo ka badan loo sii kala qaybiyo wax noo qalma maahan cid kala qaybeedana cid kala maahan waa anaga sababtoo ah haddaan anagu isku duubanahay shisheeye kasta iska dunida dhan haddii nagu soo jeesato nama kala qaybi karto sababtoo waxa la yiri munkunaan milankeedii joogta ayay libaaxay leedahay fahmt maamahaas bahora loo yiri Soomaaliya marka mar adiga hadaa isla jirtid mar hadaad koox cid wax ka qaadi karta malahan fahmt ugaarta uu fiirso markii bahalka ama cadawgooda uu soo weeraro ugaarsadahoodu haddii mid meel ku dhaco ku carar waa hoogooda balse haddii jameeco ama u difaactamaan ama u cararaan 100% aad bay u adag si looga guuleysto ama mid looga haro balse markii ay kala cararaan mid walba la haro anaguna maanta kala carareen ku jirnaa mid walba meel gooniya lagu soo la haraa inta walaalka la soo cunayaan adiga waxa la isaga dhigaa saaxiib aduna saaxiibad u arkaysaa ilaa wuxuuna waa siyaasadda ma fahmayso maantay waxaa jira 60 jir iyo 70 jir ay fahmi kareen dhalinyarada qaarkood 7 jir iyo 14 jir waxay fahmayaan marka siyaasadii waa balaayo waxba yaa lagu dhacmin dalkeena anaga masiirkiisa hayna siyaasi ida markuu xillo ka dhamaado uu ka taga ninka meesha ku baahan ku baabaaya aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalkiis ku qaxayaan ku dhibtoomayaan waa adiga marka mustaqbalkaaga biri ah oo ilmahaaga ah u jaango anaga maanta yacni jiilkeenan dhalinta yar oo dadkii dowladda dhexe kadib dhashay ama dowladda dhexe dhicitaankeedii ba dhashay burburkeedii oo ugu badan inta dhalinyarada u badan waa sidaasba dowladnimo waxba kama naqaano balse ninkii garaadliyay waxa uu ka fahansan yahay sababtoo ah caalamku maanta wuu isla wada socdaa balse qof walba iska dhigay ku xirantaa ninkii isku arkayna waxba ka fahansan waxba kama fahansan ninka aqligiisu shaqeeyay ee wax ka fahansan hada wuxuu ka fahansan yahay ma fahanto marka anaga ku qasaarnay yacni dowlad la'aan dhasheeno yeesan ku qasaarin dowlad la'aan dowladii ama wixii ay ku noolaayeen anaga hadda aabayaashin ay u yeesheen dhulkan intii difaaci kareen waa soo difaaceen annaguna maanta waa inaan difaacno hal magaalo iska daaya xataa hal berin oo yar xataa hal meel oo yar oo cadow ka qaada waxay u dhigan tahay dalkii oo dhan laga wada qaaday sababtoo ah haddii maalinba wax yar laga qaado biri waa laga wada qaadaa asagana marka inta si aad iyo soo baraarujinayn marna anagu wax sheeka kama daalo waxa ka qaatana 100% aan dhihi karaa ma arko teeda kale wadamada marka ay wadanka heshiis la galayaan oo kheyraadka dalkooda yacni la soo saarayo laga faa'iideysanayo way jirtaa yacni shuruuca maadaama aadan gudna bixinaynin aan ka jarto lacagtii meesha iga baxday kadibna adiga aan ku siiyo marka wadamo badan waxaa jira anaga shidaal loo qodayo yacni sida hadda yacni baaritaankiisa bala soo dhameeyay wadamada qaar shidaalku halis ku abuuraa oo qalaalaaso oo horseeda sida Liibiya oo kale iyo qasaar oo horseeday hadda baakalaada Nigeria oo kale qasaar ma hana faa'iido kama haydo sababtoo maano bashxabkeeda waxa loo laayaa dowladda kaligeeda iska dhuuqda haday ka hadli maayaan qof ka hadli maaga waa ku daayay qofkaas fahad marka kheyraadka yacni dowladda lagu heshiiyo hada anaga qandaraaska Turkiga la siiyay balse ilama aan 100% in loo xisaabtamay sida saxda oo asagu inuu waxay yacni meeshaas ka muuqata mas'uuliyad darro aad iyo aad u weyn sababtoo ah faa'iido ugu badan asaga qaadanayo hadana saldhig oo baa kala yiraahdo dayax gacmeed oo cirkana baa kala gantaalana lagu tijaabinayo oo ka dhisan rabaadana dalka faa'iido ugu badan oo waliba kira ay ku jirto in laga qaado hadana lagu qasbo
inuu dalka difaaciisa dhabarka saarto iyadoo yacni lagu haleynayn haddana yacni wixii awood weyn ah yacni maadaama lagugu dul tartamaayo maadaama haddii hadda Soomaaliya geeska Afrika ay dhacdaa aad iyo aad bad weyn oo furan ay leedahay gantaalada ku tijaabintooda aad ay u fiican tahay dhulbarahana way u dhowdahay oo yacni baa kala dayax gacmeedyada iyo gantaalada iyo aad iyo aad si heer sare ah ayaa loogu habay karaa marka faa'iido weyn oo ku qabaaye dalkiisi wuxuu uga soo tagay ma ahan baa kala waa faa'iido yari wuxuu uga soo tagay marka adig inay ka faa'iideysato waa yaa laga faa'iideeyay hadda ma haysano madaxna uga faa'iideynaysa shilimaadka yarka ah uga qiimo badan ayaga dalka istiraatiijiyadda dadka iyo dakhligaba waxaas yarka iyaga jibkooda ku dhaxaaya qasnada dowladda iyo shacabka wixii aadi lahaa intaas ayaa uga qiimo badan marka dhiig miirata intay noo fadhiso yacni oo aan danta dalka iyo danta dadka aan eegayna ee dantooda eegaya intay noo fadhiyaan waxaan faa'iideyna ma lahan wallaahi Soomaaliya maanta haddii qof yacni si dhab ah oo hoggaanka u qabto yacni uga faa'iideynaya baa wax soo saarkeeda inta isku filnaato oo Afrika oo dhan kaafido ay xataa caalamka oo dhan kaafi karta anaga khayraad ahaan maanta waxaa la dhihi karaa ilaahay in allaali intii khayraad dunidan la dhigay wax naga maqan ma lahan war uraniumtii oo magaciisa dan qaldara lahaada oo ugu sarreyso xataa qolaha nuclearka laga sameynayay waa buuxdaa dalkeena macdanta ugu sarreeya oo qiimaheedu ugu sarreeyo iyo ta ugu hooseeya waa dhooban yihiin balse hadda aaway dadkii ka faa'iid meeshaan ayada degi lahayn oo aan ka faa'iideysan lahayn oo aan faqrigan aan badaha ugu daadayno maalin walba Liibiya gabdhaheeni iyo wiilasheeni loogu garaacayo oo la leeyahay hooyo Soomaaliyeed oo bakala suuqa caana ku wareejisa ama yaanya ku gada oo ilmihii la tacaalaysa inta la soo wacay la leeyahay 30 soo shub haddii kale ilmaga uu dhimana bal haddaan ku sii jeesana ka waran xoolaheena aan dhaqanno beeraheena falano dahabkeena la soo baxan oo indhaha anagu isku aragnay oo aan isku leeynayno maalin walba oo qabyaalad iyo riixbalka ugu hayno oo anagu isku aragno haddaan bal ka warrama aan khayraadkeena ku aragno oo la soo baxno oo bacdi baa kala yiraahdo halkaas aan aadno faa'iido noocee ay heli lahayn 30 sano ama 35 sano u dambeysay qalalaasaan ku jirnay haddii xataa 3 hadii loo qaybiyo xataa 35 taas yani 3 hadii loo sii qaybiyo waa dhowr iyo 10 sano yani baa kale hadii 3 loo sii qaybiyo xataa qayb kamida aan ugu filnaa inaan waxaas oo dhan ku sameeyno dunidan aan ugu horumarno wadamada maanta qaniga ah ee anaga nagu dul tamaaya waxay ka faa'iideen shidaalkoodii si wanaagsan loo maareeyay dalkii lagu maalgeliyay baa kale yiraahdo meel walba lagu horumariyay maxaa dhacay markaas way isku filnaadeen marka isku filnaadeen ayagii ay dhexdooda ka soo dhamaadeen meesha ay isku mashquul lahaayeen caalamkii ku mashquulan inay isku kaayadiraan inay arrin kale waxa arkay qatar ah Suudaan waa dal Soomaaliya abaal haduu dal u galay waa dalka abaal u galay burburkii iyo kala cararkii nagu dhaxay waa dalkii fiis la'aan iyo baa kale aado bilaa sharuud ardayna soo dhaweeyay wax soo baray arday aan boqolku wax dhaxa ka yareen wax ku soo baratay inkastoo macluumaad sax ah aan ka helin marka wax ku soo barato oo wax lagu soo baray lacag la daabacay 2000 iyo xoogaa iyo koodii masalbiyo 2000 yani 12 2010 koodii ma qaan lacag la daabacay oo Soomaaliya leedahay oo lacag aad iyo aad u tiro badneeda waxa bal fiiri mas'uuliyiinteena inaysan galeedkooda shaqeyneen lacag 2012 la daabacay oo kala saddexdii Suudaan markii dagaalku ka dhacay la bilaqaysto oo qolada cuntada janjaweedkii ay bilaqaysteen markii baa kala caasimadii ay qabsadeen bangiga dowladda u dhaceen intaas maxaa la soo qaadi waayay musuqmaasuq isdhigasho in aan wax dana laga lahayn Suudaantii markay abaalka intaas la eegno gashay maxaa maanta loogu abaalguda in garoomo ku dhiyaal gobolka bari laga weeraray dalkeedii weeraray inta imaaraad ee jaasuusiin iyo baakalaad gubeystihiisa sanadiyada ah ee Falastiin ka baxsan la inay inta qalab iyo teknoolajiyada iyo baakalaado raadar soo dhigtaan inay marna gantaalka tuuraan marna diyaarada ka kiciyaan marna hub ay ka xamaalaan meel u dambeysay iyadoo dacwo Suudaan waa timid oo tiri baakalaado Soomaaliya maadaama ay iyagu saaxiib yihiin maxaad saaxiib waxa la noqdaa nin dalkiisana ku filan baakalaado abaalkii aad u gashana ka soo bixi kara fahad awaal nin kala badan la bas nin gudaha yar marka tab meeshii oo nin gudaha u yaraahay inaan ku dhici doonay u muuqata waxa sharafta shacabka Soomaaliyeed ku dheelayaan wax waaye siyaasi birriba ka tagi doona marka dalkeena meesha u socdo waa meelaha halis ah hadii aan aad iyo aad looga hortagin waxa soo socda aad iyo aad ay ugu muuqdaan qof walba garaadana waa u muuqdaan waxa soo socda marka waxa soo socday webiga yaaweyn ilaahay baan tala saaranaynaa mar walba tala saashiisu aad iyo aad u wanaagsan tahay
anoo inaan dadaalno dhalinyaro laan ka raba oo aanan isdhigan oo aan aad iyo aad u feejignaano. talada mar walba anagu waa soo jeedinaa balse wax qaata aad iyo aad bay u yaryihiin. ka waantooba oo ka weynaada qabiil iyo reer hebel. hankeenu reer hebel ha dhaafo. Soomaali Maxamedey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.